halkan waxa yaal dadkii laga soo saaray qabuuraha iskool buluusiya hooyaday macaan way meydkeedu waxa guriga maanta noo dhex yaalla waxayna dhimatay labadii kun iyo labaatankii ilaahay ha u naxariisto dadka badanaa ma awoodaan inay la soo baxaan warqadda la goosanayo waa 10 ninka faaga labada nin oo faagaysana waa 20 iyo 20 $40 bacda lagu soo duubayna waa $100 marka dadka ma awoodaan meeshaan dowlad macquul ama joogto ilaahay naga soo gaaro dowladduna uma baahna dowladna dhul ma weydo meeshay doontay maaragtay wax ka dhisan kartaa xero ciidan tiimka xasan shiir baan rabaa inay kala googoostaan